madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danni ayaa madaxda dalka ku eedeynaysan dacad ka ahayn in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada kadib khudbad uu ka jeediyay furitaanka shirweynahooda tashiga ee garowga ka furmay. Cabdiqani Bashiir ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Danni oo maanta khudbad ka jeedinaya shir wada tashi ah oo ka furmay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulkaasi ayaa waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay sandaacad ka ahayn siduu hadalka u dhigay in xal laga gaaro khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareermaray mabaadiidii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horreyso federaalaynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u marorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta fargelinta afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran, iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wadayo. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danni ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay madaxdoodu samaysteen siduu hadalka u dhigay sharciyo iyaga u gaar ah, kaas oo aan lagala tashan madaxda dowlad goboleedyada dalka. La samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka, taasina aan lagala samayn maamulada dalka. Tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurku meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wada tashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan, iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Danni uu maanta ka jeediyey shirka wada tashiga ah ee ka furmay magaalada Garoobe, isla markaana ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya aanu xal ka gaari karin siduu hadalka u dhigay khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa imaanaya xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Ayaa gacanta ku soo dhigay dad looga shakisan yahay dil ka dhacay deegaan hoos yimaada dhuuse mareeb. Ikraan Mira Haashi oo ahayda gabar 11 sano jir ah isla markaana u geeriyootay dhaawac soo gaaray jirkeeda gaar ahaan madaxa, ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha ku yaala magaalada dhuuse mareeb ee caasimadda Galmudug. Gabadhan yar ayaa waxaa dilka u geystay hooyada dhashay iyo sidoo kale adeerka hooyadeeda qaba. Xubno ka mid ah laanta dambi baarista booliiska iyo saraakiila ka tirsan saldhigga booliiska magaalada dhuuse mareeb ayaa maydka marxuumada iyo labada eedaysane ee falkani lagu tuhmayo ka soo qaaday saqdii dhexe ee xalaya tuulada Jicaloosan oo deegaanka Bohla u jirta 15 kilomitir. Dhanka kalena magaalada dhuuse mareeb dhanka waqooyi uga beegana 45 kilomitir. Taliyaha booliiska magaalada dhuuse mareeb Burhaan Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay sida falkani u dhacay iyo waxyaabaha ka soo baxay baarista hordhaca ah ee booliisku wado. Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii Allaha u naxariisto gabar yaroo sagiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay. Deegaankii dhibka ka dhacay, gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol, magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhahdaa Ikraan Mire Haashi Guutaale, da'deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan
يحويه ورنتي غف إسلام أو أركا أو كنا حيو أما أو درين كقادنا يو كذب وحنا كوب حنا يهوشي شهوشي إني أيام جذا قلناي وحنا كوب حنا ماشي إيه فكنا عاي أنا وكان بقعد نسافر كيني بهل أو يا لي ميت كي محمد جواد صغير تا يكون جريوتي إيه بكي شرعي كنا عاي جالوسين وحنا قارني جوابتي إيه فكنا عاي وحنا صوحة جيني سيدي وحودعان جوابتي مركان تجني سيدي شغلة بوليس كلو تلاقي عليه وحنا دياريني إنا نحن كريم سيم إنا باريتاس ميني وحنا صو أرجني أما أكسو هلا جوابتي مرق موجين وحلي راده مرق موجين أجاب كي أما هرديجي كهري نعدي ماشي كده عادي أو حجاب كي جبرنا أي سيدة تيل الدلي يوتيمه هذه عادتك جو أي أو حلي جل الدلي جبرنا وحكم إذا هاي غاب كلو الدلي نبهر الله جرسية ماذا حق جبرنا وحاجو أي عدد كم إذا جير كده تماه عدد كم إذا إن جير كده يتم تيده وحن سوق عادني إن مرق موجين تاس تنتي حجاب كي جوت الودري وحن سوق عادني سك سيد أود عادي عادي راس عادي دمان وحن سوق عادني تهم أنا ياش اللي قطهم مجي إن يجستين لبعت راس دلك جبر راس محمد صغيرة ده أول يراه إكران مره وحن ربنا إلى مركز الصحافة اللو داقنو إنا أرين كاس أقود بيان برشاة صوماليات ميلو بأي جوغان دعدوين كان نوع عاصو كلا سيل لوغة دكتونا دو برشاة الرير قبل الله دحانو وحن ربا إنا نوشيغو كيس كان عنصو قباني إلهي إنكي إنا نوصو هاري دوننا شرعي قفكي اللي ديلي ظلمي اللي ديلي لباتد اللو قيس أولي بإهل كي يوقيستين إن أيسان كوفا كدونين إهل نيمو لقي دوننا شرعيغا شرعي وحي كيلان يلا دوننا دي الله يدمو وحان هذا السعودة باريتانا دي إلا يهدنا وحان هينا واربحينو حوك في عنو نقو في لنقا محكمة دعيدة مدى قلب كسيدة سوماليا يا حكم كوري دي أسكري لغو إيدي ديل كانين كلا وكو قصبي إن وبارو فلو محمد دا غلفا يا وركن سو جيدينيا دبل حوق الدلك عبد الرحمن عبد الله هلولي يا الله هستا ديل الله ونحرستي مرحون حسين أحمد عبد الله يداوع ياسين جيدو حسين كدي مركي أي كبي ديدين إنو كوفا شبير و لها إذي سنها أو كوتا الله مغالا دا بولا مرير سودان يكو دي بشي أكتوبر سند كي تغي إلا بادو كساقالي تومنكا تاليسكا عيدامادا غارهان أرورك اللحاد أيا كوريجي إذي سنها سدح دي بشي نوفمبر لبادو كساقالي تومنكي حفيز كحير إلا لنتا عيدامادا قلب كسيدا وحونا حفيز كحيلي غاسيوي ديستقر سوركو إن لو قد بيو حبسيقا دحي دبل حوق الدلكا عبد الرحمن عبد الله هلولي wa dabcan gursiga ahaan garsoorayaasha ayaa ugu dambeentii go'aamiyay in dabli xooga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hiloole lagu xukumo dil toogasho ah qisaastaas oo ama loo qisaasayo marxuun Hussein Ahmed Cabdulle sida uu dhinacyada dacwada u sheegay gaashaanla sare Hassan Nur Shote gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukun sida waa xukun sida ayaa sheegay حكم سيدها ياه استفر صد إلا يصدن كعيشو وكا قادن كرو رعفان كحكم ككدب هيادة عافيمات كادون كا WHO ايا كودو واقد ان يروبه تهاي حدون تا حنون كا كورونا فيروس حلي اي دلال بدن ودوني ده لتعالي يان حكمين تا فافتان كا فيروس كان اسلامر كان اي حيري يان حدودو دا ايه لغدقاق اغنع سيادا هادر كد WHO ايا يميد iyadoo tirada dadka ku dhacay coronavirus iyo dadka u dhimanaya ay sii kordhayaan dalalka reer Yurub Tedros Adhanom oo ah madaxa WHO ayaa sheegay qaarada Yurub ay haatan soo warineyso kiisas iyo dhimasho ka badan isugeyn dunida inteeda kale marka laga reebo Shiinaha wuxuu tilmaamay dhacdo naxdin leh isagoo ka digineysan suurtagal lahayn in la sheego goorta uu fayraska hoos u dhici doona dunkoo dhan Ilaantii coronavirus uu ka dilaacay dalka Shiinaha bishii December ee sanadkii hore in ka badan 143,000 oo kiis oo bukaanaha ayuu haleelay iyadoo la soo wariyay 135 dal sida ay ku warameyso wakaaladda wararka AFP dadka uu cudurkan dilay oo marba marka ka dambeysa sii kordhaysa ayaa haatan waxay maraysaa tirada in ku dhow 5,500 qof
ogudan bayntina door gantaal ayaa lagu soo warramaya in lagu weeraray saldhigay degan yihiin ciidamada Mareykanka oo ku yaala waqooyiga magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Iraq weerarka oo loo adeegsaday gantaalada ka tuusha ayaa lala bartilmaameedsaday saldhiga Taj oo ay wada degan yihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska weerarka wararku waxay sheegayaan sidoo kale ugu yaraan ilaa 3 askari lagu dilay duqeynta saldhiga ciidanka ee ku yaala waqooyiga Baqdaad waxana weerarka kadib la qabtay 23 gantaal oo ku xiran gaari dusha ka furan dawladda Mareykanka ayaa cambaareysay weerarka waxana ku eedeysay inay ka dambeeyaan kooxaha Shiicada ee gacansar kale leh Iran iyo ururka Hizbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan tani markii bishii Janaayo ee sanadkan Mareykanka uu ku dilay magaalada Baqdaad hoggaamiye sare oo ka mid ah ciidanka Iran waxa ka jirtay dalka Iraq ciisad xoogan oo u dhaxeysa Mareykanka iyo Iran